jaaliyada beesha ciise ee dalka dubadiisa ee dalka Ottawa ayaa soo gaarsiisay deeq iskugu jira kaariyoonayaal iyo agabka milixda lagu soo raro iyagoona halkaasi gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee beesha ciise Maxamed Muuse Bucul Booni iyo gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Maxamed Ibrahim Bahsane oo wareyntii ayaa waxa ka hadlay munaasabadaasi gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha Maxamed Muuse Bucul Booni waxa uu noosta ka hariiqay cadadka deeqdani iyo cidda soo dirtay waxaana hadaladiisii kamid ahaa يالي مدرسة وأنا gaadhsiiyeen iskaashatada cusbada ee ku dhaqan magaalada Tuqusho iyagoo ka kooban haweenka ragga waxaanu soo gaadhsiinay 12 kaaryooni waxaana noo suurtageliyay arrintaas deeq aanu ka helnay walaalaha iyo qurbajooga reer ee ku dhaqan dalka Kanada gaar ahaan Ottawa وdeeqdii labaad ee reer Ottawa la soo gaarsiiyay sidoo kale ah iyagoo gacanta horena qalabkii dhismaha ee noo qaybinay laba haweena oo ka mid ah dadkii magaalada Gaarisa oo hore u gaarsiiyay deeqda labaad waxay ka kooban tahay dadweynaha meesha oo intaalkeedu aad kaas oo saafureen badan baahan ka soo diyaariyay walaalaha iyo reer Ottawa خير الله سيو هل كان كسر صارين الجلاد العالم محمد كل يحضر في بدال بنمر أنا وقصة يا حنا بدال بنمر صلي لو كاسس من بام صلي أوشاين المحاسين وكان تلوثان ظاهر الدين الحرام غيره أو إلهي من قبول الفرق ماتيريال فيزياء وضفتين النجوى داكسين لاو شاقي أيام الحملي نجوى عيال تنمية تجي لها تبقى سمان لاهيدو دا كتبترين لها يك نجوى تحمليها ووانا في بابور كيليا نجوعات كده يمكن لها كداشي نجوبان إذا عندهم بالوين مرة وحلنا ولا الدين هي مرة أنا وضعت كان خير لي دارها وضعت مرة أنا كنت كان مجمد وشي وعمل برودكشن له وملح له ووحصل sidoo kale waxa iyagu ka hadlay ka faa'iideysiyaasha deeqdaasi iyagoo hadallo duco iyo amaanba iskugu jira u soo jeediyay qurba joogta beesha ciise intaasi kadib ayaa gudoomiyaha guddiga dhaqaaluhu waxa uu haddana u qaybiyay 20 jirkaan oo kamid ah nooca naaftada ceelka riiga ee ku yaala duleedka ceelka riiga ee Indabiraale halkaasuu kaga gudoomiyay gudoomiyaha guddigaasi isagoona mahadnaq ballaaran u celiyay isagoo sheegay in ceelka riiga ee magaaladaasi ay dhibaato xooggan ay ku qabaan isla markaasina uu xumaaday qasaabkii biyaha soo qaadayay iyagoona qurba joogta ugu baaqay in ceelkaasi si weyn loo dayactiro waxaana hadaladiisii kamid ahaa qaarkoodna ay ahaayeen xukuumii waajib ilaahay aniga ka qaaday laakiin alxamdulillah mar haddii dadkii noo daaday wixii dhibaato ah hadal kullay dhibaatada ceebta waxay tahay waqti abaar iyagoo la soo kulmay isla markaana afartii neef abaartii ka hadhayna intaan uu dadku hayaay ma jiro oo xitaa ceelka 20 litir ee maalintii ugu shubay ay dadkii mas'uuliyiinta ceelka
إذا نجد الصار ولا مش رحمي يعني وقفة يوم الضاع هل كان ما يجيبوا المسلمين حسب عمر عدير الدالة وآه معادلة gaar ahaaneed ma ka horbiday inuu halkaa dego oo ceelkaa dego tolkiisa qululaya ee Itoobiya ka soo qululaya iyo inta deegaanka bal sidii farsamo ahaan oo biyaha u gaarsiin lahaa ee agabka mishiinka kadib uu dayactir lahaa nasiib daro xasan qaan fiican oo ragnimada ay u qaatay anagoo koobnay waan garab taagnay waan garab soconaa hase yeesho xilli crime dadka qurbajoogga ee noo keenay maanta intaasi waa mahad ugu fiican kuwan la soo gaadhsiiyey iyagana ilaahay bisaaya ka sii walaalahayagii waxaa noo soo diray haddana mar labaad waxaan leenahay dhibaataa taallahad dhibaatadaas wax soo jireena weeye inta gurmad kaleetana waan doonaynaa ceelkaana noogu sii daran iyo raashinka dadka abaaroobay wixii xoolaha da ilaahay baa keenay haddii alla qaadan naga gargaarna waa guddigii kala wasi waxaan mahad ku naqayaa dadka noo keena ee qurbaha reer Canada weliba Ottawa waa salaamayna waa ma salaamaysi si kastaba ha ahaatee xilligii xagaaga oo soo galaya ayaa deegaankaasi waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ka jiray biyo la'aan maadaama uu xumaaday qasaabkaasi cabsoon maxamed cabdilaahi shiniile news magaalada saylac